حالد نول الحمو آدو لدتو آيا سوفو سارتي دادكا إسامين تيكو يلتي فتاهد وسمي بياه وبيغا شابيلي دادكان آيا وحا يكوتون يكو يهين ديگان كيفكا آخيرو اكيس جرون كا بلاك استار اي دولاد كمقالد بلدويني دادكان براك عياشا آيا وحا يسكوكو جرا دادوا ييلاح اي داد مرقمال اي داد بيرلي واكوان قار كمدا دادكا براك عياشا يكو سوغان ديگان كاسي او كعوانيا حالد نول الحمو سوفو سارتي افيا قران تاگان نهي dad dibaateysanaan nahay dad soo barkacayaan nahay meeshaan danaan isku keentay ninkii islaam ee oo ummada u gargaarayo ilaahan sugeynaa dad kastan sugeynaa meeshaan waxa waa danaan keentay dibaata guriga inaga soo bixisi beledka masiibad haysto ilaahan naga dulqaado rabbiga subhanahu wa ta'ala naga dulqaadi karo inta kasta ninkii islaam oo noo gargaari lahay oo ummada u gargaari lahay sugeynaa biyahan soo barkaciye aniga dhaxanta ma qabta xal roobka nagu kordhay ayey guri wax guri ma haysano waxa haysano malahan baahi waa na haysaa cidda soo barkacday waana soo jirnaa biyo waana sii jirnaa waxa gacan loogu jira malahan wax ninkii ma loo shaqeeyo cunuku waa baahanahay wax islaamkan daba socdaa waaqas hooyi iyo aabbo islaamka hooyana iyo aabbana iyo walaal intaan walaalayaan oo walaalahaana waxaan meeshaan iskaana keenay inaan barakacannahay oo is-aaqara aan ku soo barakacnay dadweynaha caalamka ku nool waxaan ku codsanaynaa iyo hay-adaha samafalka iyo maamulka waxaan ku codsanaynaa inay wax allaale wixii ilaahay isku soo dhiibo meeshaana ay nagu siiyaan dhacaasaan ku nahay meeshaasaan isku imaanay marka alxamdulilaahi baadiye iyo magaalada gudaheedaba biyihii idan soo barakacnay beerihii aan yaxa naga soo cuneen oy abaaro timid oon imaanay ayaa haddana alxamdulilaahi biyahan ayna soo kiciyeen oo xaafadihii naga soo kiciyeen maatada ayna iyo bukaanka ayna si kastaba waxaan ugu naalna male dhaktarna ma dul joogo alxamdulilah dhaqaale aan ku meel marina ma hayno marka alxamdulilahi gurmadna kor taagan oo maalin kastaba noo imaanaya malehen marka waxaan doonaynaa hadduu ilaahay raalli ka aado si walaaltimaa cidlaa arka ciddii ilaahay uu noo soo hanuuniyo walaalaha inaa gacan in lagu siiyo maatadan macnahan awooddu u waynay dambeyntii guddoomiyaha deegaanka ifka akhire ekis garoonka black star islow cabdicasiis ugaas xasan ugaas rooble ayaa dhammaan dadka mucsiniinta hay-adaha samafalka ee ka howlgala magaalada beledweyne magacda hirshabeele maamulka gobolka hiiraan ee cid alaale ee ciddii wax ka qaban karta ugu baaqay in ay gargaar ay la soo gaaraan hadda ay ku sugan yihiin haddii si dhaqso leh hadda aan looga soo jawaabin dee waa geeri waa dhimasho qofka markuu dhinta intaad haddii aasi lahayd duugu lahayd asoo nool yahay wax siiya dee duugsa dee dad duuga ma la waysano oo cid hadda qofka markaas nool yahay inaad wax tartidaa muhiim marka waxaan maamulka ka codsanaynaa in hadday fariintan aan gudbinayna inay naga qaadaan oo dadkii sida ugu dhaqsaha badan ay ugu soo adeegaan si ay ugu badbaadaan dee dhimashadii soo socotay si ay ugu badbaadaan dadkii waxaa ku jira dad xanuunsan dadkii waxaa ku jira dad waayeela cabdinuur cusmaan adan carays idaacaddii tv ga caalamka s b c magaalada